مدحوينها الدولة الفدرالك ايه الصومالية مدني حسن شيخ محمود ايا قاضي تلابوين تاريخية كوانيو وحوين كبدلي دونها نانك الدولة نمو ايو هرومركة تشويق هوسيكو سعودية حكومة دي سككوري مدحوين حسن شيخ محمود ايان الدون ايا فيسكي سلباد انو تاريخ عصوب كسي لغو ودنك صومالية تاسي او جيحو وددي اي كصفري لهايين مدح دي سكك الدنبيسة waxaan aynu warbixinteena ku soo koobi doonaa qorshayaasha uu sameeyay 20 bisha 3aad 2023 madaxweynaha Soomaaliya ee dhawaan uu la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaflad madaxtooyada ka dhacday waxa uu ku soo bandhigay 4 qorshe oo ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka ee wadanka Soomaaliya kaasi oo ay ku safri doonto xukuumadiisu afartan qodob ayaana wax weyn ka bedeli doona nabadgelyada iyo hanaanka dawladnimo ee wadanka Soomaaliya habsami u socodka dawladnimo ee wadanka Soomaaliya ayaa 30 sanadood ee ugu dambeeyay waxa uu ku socday jawi hoose hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar soo maray 5 sanadood talada wadanka ayaa waqtiga kan waxa uu doonayaa in uu sameeyo dariiqii ay ku safri lahaayeen madaxda isaga ka dambeysa kaasi oo horumar iyo u horseedi kara midnimo wadanka waxana koobka qorshayaasha iyo dariiqa uu jeexayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dirirta dib loogu soo celinayo nabadgelyada iyo xasiloonida wadanka Soomaaliya taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay intii uu yimi xilkaba ay dardar gelinaysay xukuumadiisu qodobka labaad ee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dabada u jeexayso ayaa sharciga dhismaha hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadaha taasi oo wax weyn ka tari doonta horumarka uu ku talaabsanayo wadankan ka soo daahaya waqtigan xaadirka ah qalalaasaha siyaasadeed waxa isaguna qayb ka ah qorshaha xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharciga ah dhowrista xogta dadweynaha kaasi oo si weyn loogu dadaalayo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ammaan ahaadaan iyaga iyo xogtooda mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay dhabadeedana jeexaya qodob ay Soomaalidu si weyn indhaha ugu hayso kaasi oo ah khayraadka dhulka hoostiisa sidii ay ula soo bixi lahayd dawladda Soomaaliya ee ugu biiri lahayd wadamada barwaaqo sooranka oo ay xukuumaddan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka u yahay waqtigan xaadirka ah hoggaanka noqon doonto ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.